ardayda wax ka barata dugsiyada hoose iyo sare ee degmada Warwood bulshada kala duwan ee ku nool magaalada tani ayaa waxay bilaabeen olole nadaafadeed oo ay ku nadaafadeynayaan goobaha biyo-mareennada ah maadaama aan ku guda jirno xilligii da'itaanka roobka guga. Dadkii ka hadlay madashaasi ayaa dhammaantood fariin u diray bulshada reer Warwood oo ay sheegeen in ay goobaha biyo-mareennada ay ka ilaaliyaan qashinka, iyagoona ka codsaday in qof kastaaba qashinka uu ku gubo barta uu dhigo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 4-aad, waxaa isku dugsiga Elays hoose dhexe Warwood wuxuu soo banbaxay oo u taagan yahay nadaafinta deegaanka Warwood. Degmada runtii waxay u baahan tahay horumar, degmada waxay u baahan tahay nadaafad si loo helo caafimaad, si loo helo maaragtay waxyaabaha cudurka sababaya in layska dheereeyo. Halkan waxaa hortiina ka muuqata ardaydii iyo macalimiintii iyo culimadii xaafadda Waaberi oo gacmadii biyuhu inoo soo marayeen haddeer si rasmi ah hawshii u haya ayagu isku xukumeen, waajibaad ayagu saareen weeye. Waxaana la doonayaa qof walba hawshaas inuu isu taago caaqil iyo mas-uul, iyo maaragtay madaxda kale iyo shacabka dhammaan, ilaa arday xil weyn baa inaga saaran deegaanka. Sidaad arkaysaan, halkan waa gacankii degmada Warwood ee ballagan biyeynaya iyo ceelasha. Waxaana inoo yaala runtii waxyaabihii guryaha laga soo qaaday, tan laftigo talay u baahan tahay deegaanku waa inuu xil weyn iska saaro sidii loogu samayn lahaa godad qashimadan lagu asturo. Sida uu inoo sheegay isaga dhan, waxaan u halalayn hadir milicdaan u taaganaaba qoraxda inaanu ka shaqayno aniga iyo ardayda aan u hiilannahay qoraxda iyo milicdana u taagannahay sidaan u nadiifin lahayn deegaanka, aan uga shaqayn lahayn horumarka iyo nadiifinta iyo quruxda iyo bilicda magaalada Warwood iyo caafimaadkeedaba. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ardaydaas oo dhan quruxda u taagnayd ee milicda u taagnayd inay nadiifiyaan dhammaan xaafadaha magaalada Warwood. Waana u mahadnaqayaa macalimiinta iyana la shaqaynayay iyo dhammaan cidda ka qayb qaadata hawshaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad la isku keenkeenay madashan iyo halkan. Waxaan wadnaa waa dan guud, waxaan ka shaqaynaynaa waa caafimaad, waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye Ilaahay baa caafimaadka haya sabit si aan la nimaadno inaanu hagaajino goobihii biyuhu u soo marayeen degmada. Haddii aanu nahay dhallinyartii degmada, aanu ku hadlayo afka dhallinyarada, aad iyo aad baanu ugu heelannahay oo han iyo hiigsi iyo hiil iyo hoob ula garab taagannahay deegaankayaga. Waa deegaankaygii, waa deegaankaanu ku dhalannay, waa deegaankaanu wax ku baranay, waa deegaankaanu haatanna ka howlgallo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta xeelad iyo xoogba la garab taagan, dhallinyarta xeelad iyo xoogba maanta isla soo garab taagtay inay ka shaqeeyaan dhulkiinni, dhulkoodii. Waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa dalkayagii, waxaanu horumarinaynaa waa dalkayagii. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka iskoolka Elays oo maanta isagu hawshan isku soo dubariday oo soo xilqaamay oo hawshan iyo isku dubaridkeeda iyo dhammaanteed lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa saxafiga oo si iska wax u qabsay isxilqaana noogu yimi oo nagu soo booqday. Annaga waa dhammaan haddaan nahayaan u ka hadlaya afka waxbarashada degmada Warwood, waxaa midooyinka ilaa maanta ilaa shalay socday nadaafad laga wado deegaanka. Nadaafaddaasoo lagu nadiifinayo dhulo goobaha muhiimadda biyomareenka, iyadoo la wadi doono haddii Ilaahay idmo nadaafadda deegaanka ilaa iyo inta laga dhammayn doono insha allah haddii Ilaahay idmo qashinka oo laga waayo ilaa inta laga gaadhay heer laga waayo inaan xabad qashina laga helin, ama hadday tahay goob biyomareen ah iyo hadday tahay meelaha muhiimka. Anagoo ku hadlayaa dhammaan afka macalimiinta, arrimaha bulshada, waaxda waxbarashada, dadka olole nadaafadeed ka bilowday xaafadda Waaberi, waxa degmada Warwood. Waxaan kaloo iyagana u mahadcelinaynaa dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee Warwood oo waxa iyaguna shalay ka fuliyey xaafad ka mid ah ama xaafadaha deegaanada ka mid ah Warwood oo iyagu nadaafaddii ololaha ka fuliyey, iyadoo ay sababtay maaragtay markii ay bilaabantay xilli roobaadka uu bilaabmay ayaa degmada waxaa loo bilaabay si iska wax u qabsaa in maaragtay la sameeyo nadaafadihii iyo goobihii qabshinada la geyn jiray in la nadiifiyo. Marka awalan horta dadka degmada Warwood ku dhaqan, waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba in waxa weeye nadaafadda deegaanka in la ilaaliyo, maadaama ay tahay waxa weeye degmadu degmo ballaaran. Waxaan makaleynaa si caafimaadkeenu ugu fayoobaado ha la ilaaliyo nadaafadda.
عيد كسو جواها وحكين تانا هجبتو أيضو بعض رول كده تسوق عاتو سحلق عنتو هجبتو أو حوالي سنة لافد مركا هو كان تروشلو سكرية محمد عيسى والدني وراركة تلفزيون كسمالي نيوز وود.